maamulka degmada kaaxad ee gobolka Banaadir ayaa xafiis muhiim ah maanta wuxuu ka dhagax dhigay degmadaasi sidoo kale degmada ayaa waxa ka soconayay wacyigelin ku aadan cudurka halista ee coronavirus waxaana jiray dad laga soo aruriyay waxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi dad loo tababaray in bulshada ay ka wacyigeliyaan maadaama barakac badan ay ku nool yihiin degmadaasi gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada kaaxda ayaa ugu horeyn ka warbixiyay wacyigelinta uu sameynayaan bulshada ku dhaqan degmada kaaxda Ramadaan uu kariim mudan aan imir weyn maanta waxa isku imaanay wacyigelinta cudurka coronavirus wacyigelintaasi oo maanta ka faa'iideystay dhalinyarada laga soo qoray waxa degmada kaaxda dhalinyaradaasi waxaan ugu baaqaynaa wacyigelinta COVID-19 in ay gaarsiiyaan waxa ay ka imaadeen adeegyada umadintiin wacyigelintaasi waxay ka socotaa gobolka Banaadir in la wacyigeliyo dhamaan cudurkaasi oo gobolka Banaadir oo soo gaaray in la wacyigeliyo dhamaan waaxaha dhalinyaradaasi wacyigelintaasi ka faa'iideysteen in bulshadooda kula laabtaan waaxaha ay wacyigeliyaan intaas ayaa u baaqaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhanka kale gudoomiyaha degmada kaaxda ee gobolka Banaadir maxamed yuusuf maxamed ayaa wuxuu dhagax dhigay xafiis muhiim ah oo yeelanayso degmadaasi waxaana soo dhaweeyay dhagax dhigaasi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ku dhaqan degmada kaaxda ee gobolka Banaadir salaatu salaam calaa rasuulillaah sayidina maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallam assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaanka bacdi sida aad u jeedaan meeshaan xafiis ka mid ah xafiisyada degmada ayaa la dhagax dhigay oo gudoomiyaha degmada noo dhagax dhigay waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa dhismahuna intaa uu ka sii kordho waxaa kaloo jirta iyadana inay degmadu aad u fiican tahay shaqadeedu xagga nabadgelyada dhan walba ay ka fiican tahay sida degmooyinka oo kale wax waa dhacaan marmar wax waa dhacaan markaas ahaatee muxuu ahaa ii sheeg degmadu alxamdulilaah ilaah baan u sheeganaa maamulka iyo dadweynaha iyo dhalinyarada isku xiran ayaanay sidaa ay ku noqotay marka waxaan aada ugu rajo weynahay in degmada si gooniya loo soo fiiriyo waa degmadii keliya ugu dambeysay ee gobolka Banaadir kusoo korola hadda baahiyo badan bay leedahay degmada waxaan rabnaa madaxdeena qaranka waa kana u jeedaan muxuu ahaa isheg annagu waan muxuu ahaa isheg waa idin bilownay muxuu ahaa waxna la qabta gudoomiyahaasi uu noo dhex taagan yahay ururadii bulshada waa taagan yihiin waxaan rabnaa hadda annagu garab qabashaan rabnaa meel kastoon tagnana waa ka qaylinaa in degmadeenna muxuu garab nala siiyo ayba ma hadda iskale waxaan la dhagax dhigahayaa xafiisyada xafiis ka mid a oo maganaysa aada mucsaad loogu aha loo baahnaa waxaana dhex taagan gudoomiyihii degmada ma garanaysaa iyo maamulkii degmada oo dhan gudoomiyaha arrimaha bulshada ma garanaysaa dhalinyaradii annagoo bulshadii degmada kaaxda ah horumarka ma garanaysaa xafiisyadii iyo kordhinta degmada ayaan u taagannahay degmaduna xawaale fiican waxay ku socotaa xawaare fiican ilaahay idankiisa waxaana rabnaa dowladda federaalka adeerkay baa ka hadlay wax badan baan u baahannahay waxaan u baahannahay dowladda federaalka jidadka jidadkan ku dhimannay gabdhaha annagu mar walba umu raacaan rafaad baan ku qabnaa waxaan ka codsanaynaa dowladdanada dhexe oo farmaajo ugu horreeya madaxweynaha annaga dalka inuu uuna soo fiiriyo waxaan nahay dad muctaad ah waxaana waaye horumarkii degmadan wadnaa xafiiskan maanta waa la dhex dhigayaa ma garanaysaa dadka oo dhanna waa diyaar degmaduna waa nabadgeliyo ilaahay baana nabaddana siiyo ilaahay baana mahadda iska leh dhagax dhigga uu sameeyey gudoomiyaha degmada kaaxda maxamed yuusuf maxamed kadib ayuu warbaahinta la hadlay waxauna tilmaamay in xaaladda guud ee degmada ay tahay mid aad u wanaagsan amnigeedana uu yahay mid laysku hallayn karo waxa uuna sheegay in horumarro ballaaran ay ka wadaan degmada kaaxda goor dhowna dhagax dhiggan ay xariga ka jari doonaan degmada ku soo kordhaya qaybo ka mid ah degmada xarunteeda ayaa waxaan ku soo kordhinaynaa xafiisyo cusub iyo dhismayaal cusub maadaama oo bulsho walba ayada laga rabo horumarka degmadeeda inay ka shaqeyso waxaan u taaganahay maanta oo aan rabnaa inaan horumar cusub ku sameyno xarunta degmada kaaxda oo aan dhismaheedii xafiisyo cusub dhismahooda dhagax dhignay insha allahu tacaala aan dhisi doonno siday meesha eeriyada naga dambeyso oo kale derbiyo weyn aan ku dhisi doonno haddii ilaahay raalli ka noqdo iyo jirdimooyin qurqurux badan waana laga gacan siiyey oo hay-adaha naga gacan siiyey barnaamijkan waan uga mahadcelinaynaa cid kastoo naga gacan siisay aadan ugaga mahadcelinaynaa iyo magac kasto ay leeyihiin waxaan arnaa marka bulshada degmada waa isku duuban tahay iyo maamulkeedu cid walbana marka isku duuban tahay waxa qabsataa waxaa noo suurageliyay isku duubnaashaha degmada iyo maamulka maamulka iyo bulshada dhexdooda ka jira yaa noo suurageliyay inaan horumar sameyno xilli kastan waxaa hadda aan u taaganahay waa ujeedin waa dhismo horumarina oo xarunta degmada dhexdeeda ka socdo insha allahu tacaala mar dhowna hadda waa dhagax dhig mar dhowna xariga laga jiri doono haddii ilaahay raalli ka noqdo
waxaan marka satalada iyo tusaalada nagu siinaya maamulkan gobolkanaga gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho aan marka satalada iyo tusaalada nagu siinaya bulshada iyo maamulka isku duubana habeen iyo maalin waxa uu taagan yihiin degmada hormarkeeda iyo amnigeeda inay ka shaqeeyaan hadii Ilaahay raado waan wada taaganahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshada degmada degan oo runtii diyaar u ah inay nagala shaqeeyso amniga iyo hormarka degmada habeen iyo maalin odayaasheeda iyo dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo culimadeeda dhammaantood u taagan horumarka degmada ee nagala shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ku shaqeeya iskaa wax u qabso ku shaqeeya habeen iyo maalin aad aan ugu mahadcelinayaa waa mahadsantahay amniga degmadu boqolkiiba boqol waay aad u wanaagsan yahay shaqaaqooyin waa ka dhacaan gobolka Banaadir oo dhan 17 degmo waa ka dhacaan shaqaaqana waa dhacaysa laakiin amniga degmadu waa amni la isku halleyn karo 9 saac oo habeennimo 10 saac oo habeennimo la lugayn karo la socon karo wax mushkiliina kama jiraan ugu dambeyn ayaa mas'uuliyiinta degmada waxay kormeer amni ay ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir walow degmada laga dareemayo horumar aad u ballaaran oo haday ahaalee dhanka waxbarashada caafimaadka iyo nadaafadda intaba Cabdiraxmaan Kambaala Somnius TV Muqdisho